kulan wanaagsan ikhtiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeena nadaara show oo aanu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ku soo kordha daawadayaal barnaamijkeenan waxaynu ku eegaynaa arrin muhiim ah oo ka soo korortay dilkii dhowaan ay ka badbaaday haweeneyda baarlamaanka guddoomiyaha ka ah waddanka Mareykanka gaar la'aan aqalka hoose haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi. Haddaba sidii barnaamijyadeena hore aad ku aragteen, weerar ayaa waxaa lagu qaaday guriga ay Nancy Pelosi ku leedahay gobolka la yiraahdo San Francisco ee waddanka Mareykanka. Xilliga weerarka uu dhacayay, nasiib wanaag waxaa la yiri way maqnayd Nancy Pelosi. Sidaan horey warbixinadeennii idinkugu soo gudbiyey, guriga waxaa ku sugnaa saygeeda ama odageeda, waxaana weerarka uu ku dhacay isaga. Ninka weerarka qaaday oo lagu magacaabo David, da'diisa waxaa lagu sheegay 42 sano jir. Markii guriga uu galay, waxa uu bud ku garaacay ama burus uu la dhacay haweeneyda ninka qabay oo oday 80 jir ahaa, waxaana uu ku qeylinayay aaway Nancy Pelosi. Macnaheeda wuxuu ahaa inuu iyada raadinayay markii uu waayena uu odageedii garaacay. Odaygii hadda waxaa la leeyahay xaaladiisu way ka soo reynaysaa, waa wanaagsan yahay. Ninkii sidaan horey warbixinta idinkugu sheegay booliiska ayaa qabtay San Francisco. Hadda waxaa lagu soo oogay dacwad oogaha uu ku soo oogay 6 qodob. 6 qodob ayaa la sheegay haddii lagu helo qaarkood in uu xabsi daa'in mutaysan doono ninka lagu magacaabo David. David warbaahinta waxay uga shakisnayd inuu ka tirsan yahay taageerayaasha mayalka adag ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Sidaan ognahay, Donald Trump iyo Nancy Pelosina way iska soo horjeedeen siyaasad ahaan ilaa Trump la rido, iyadu way ka soo horjeedeen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay booliisku ay soo saareen ayaa lagu faahfaahinayaa sida ay wax u dhaceen. Haddaba aan idin tuso sida telefishinka Al Jazeera uu warbixin ku qoray bogiisa, waxa uu leeyahay ilaa 6 qodob ayaa dacwad oogaha ku soo eedeeyay ninkan. Ninkan waxaa la leeyahay sida warbixinada ay ku qorayaan warbaahinta gaar ahaan Al Jazeera oo aanu ka soo xiganayno ay leedahay, ninkan wuxuu doonayay in uu dilo kow ama in uu dhaawac u geysto oo labada lugood ka jajabiyo, kadibna iyadoo dhaawacan oo lugaha ka jajaban oo gaari lagu riixayo inay aqalka baarlamaanka guddoomiso oo ay fariisato, si baa la yiri ay ugu cibro qaataan kuwa kale ee diidan habka iyo nidaamka Donald Trump ee uu doonayay ee ah in dadka cadaanku ay iyagu yihiin dadka Mareykanka iskale oo Mareykanka weynayntiisa ka shaqeeya, dadkan kale yahuudda muslimka waxa dhan ee ajnabiga ah kulli ay u arkaan dad aan jirin iyo madowga waxa dhan. Marka waxaa leeyahay marka muran ayaa taagan oo ku saabsan dhinaca xisbiga jamhuuriga ee Donald Trump uu ka tirsanaa. Xisbiga jamhuuriga hadda labada aqalba way ku yar yihiin oo waa looga tiro badan yahay. Doorashada dhici doonto bartamaha bishan ayay filayaan inay mid ka mid a aqalada ku guuleysan doonaan, sida saadaashuna u muuqato. Marka sheekada marka meesha taalla waxay tahay xisbigii jamhuuriga mudanayaal ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan ayaa u arka weerarkaas mid khatar ah, ayna tahay qof kasta oo xildhibaan ah ama mas-uul ah inuu weerarkaasi cambaareeyo weerar qaldanna uu yahay in qof xildhibaan ah oo mas-uula oo baarlamaanka hogaamiya oo qofka labaad ee Mareykanka ah
in markaa gurigiisa la weeraro oo dhibaato lagu geysto isaguna hadduu joogi lahaa la dili lahaa. Marka in badan oo ka mid a xisbigii jamhuuriga waddadaas ayay mareen sida warbixinta lagu leeyahay. Qaar kale oo ka mid a xisbiga jamhuuriga oo mayal adag oo aad u sii adag sida Donald Trump oo kale ah ayaa waxay leeyihiin ninka inuu fiyow yahay maba aaminsanin annaga. Dadka falalkan ku kacaahi waa dadka caqliyan aan wanaagsanayn oo wareersan. Sidaa daraaddeed marka waa in ninkan baaritaan badan lagu sameeyaa, dhaqaatiir badan loo geeyaa, qiil badan bay rabaan adiga alcumuum inay u sameeyaan. Marka sheekadaas marka halkaasay maraysaa, maxkamadda gobolka San Francisco ayaa saacadihii ugu dambeeyey eedeymahaas laga soo jeediyey. Dhegeysigana wuu sii socon doonaa, hawshuna way socon doontaa, laakiin haddii lagu helo arrimahan waxaa leeyahay ninkaa wuxuu mutaysan doonaa xabsi daayin, oo markaa xabsiga ayaa loo dhaadhicin doonaa maadaama uu qof mas-uula weerar ku qaaday, uu rabay inuu dilo ninkeedii uu dhaawacay, nin dhibaato geystay uu yahay. Iyadoo hawsha halkaa marayso, Nancy Pelosi iyo tiimkeedii xisbiga dimuquraadiga ee talada hayana waxa ay arrintan ku eedeynayaan Trump iyo kooxdiisa. Trump iyo kooxdiisana hadda mushkilad kala haysato. Ninkii Trump ahaa wuxuu rabaa doorashooyinka soo socda ee madaxweynenimada inuu mar kale soo tartamo, laakiin caqabado ay u dhigayaan hadda nimankan xisbiga dimuquraadiga ee talada haysta, John Biden iyo raggiisa iyo Pelosi iyo kulli waa isku xisbi dimuquraadiga la isku yidhaahdaa. Qoladaasoo dhan marka waxay rabaan inay muxuu ahaa Donald Trump ka hor istaagaan doorashada soo socota inuu tartamo. Kahor ayay rabaan in maxkamado iyo wax walba ay ku wareeriyaan, kadibna laga mamnuuco haddaanba xabsi loo dhaadhicin. Dacwadii Donald Trumpna way wadaan, aad bay xoog u leedahay. Waxaa lagu haystaa Donald Trump dhibaatadii ka dhacday 6 January 2020 markii xukunka looga adkaaday doorashadii, oo taageerayaashiisu ay buuxiyeen oo ay qabsadeen aqalkii baarlamaanka ee la yidhaahdo Capitol ee magaalada Washington. Waxay sidoo kale xilligaas burburiyeen aqalka xafiiskii Nancy Pelosi haweeneeda la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka ayay galeen, way sawiray isaga qaaqaadeen ilaa markii dambe ciidamada qaranka ay halkaa ugu tagaan oo laga saaro. In badan oo ka mid a boliisku waxay leeyihiin FBI-du waa laga qabtay oo waa la xiray, xabsi ayaa loo taxaabay. Iyadoo inta kalena muxuu ahaa baaritaankoodii uu weli socdo oo hawshii halkaa ku qasan tahay. Marka Trump isaguna xujadaasaa hortaala, maxkamaddaas iyo dacwadaas iyo eedeymahaasaa loo haystaa. Taageerayaashiisu marka aad bay u caraysan yihiin, inkastoo doorashadii hore ay aad u diideen, haddana nidaamka iyo sharciga waddanka ayaan laga leexan karin oo ku qasbay. Marka hadda waxa ay u dagaalamayaan waxay leeyihiin islaanta caqabadda ku noqotay Trump waxay ahayd Pelosi. Marka Pelosi waxay ka dhigteen bartilmaameed target ayay u tahay. Sidaas ayaana weerarka ku dhacay, sida dadka xisbiga jamhuuriga arrimahooda falanqeeya ay sheegayaan, halka dimuquraadiguna ay falanqeeyayaashu leeyihiin arrintan waxaa ka dambeeya Trump iyo raggiisa oo loo yaqaano qolada dhinaca midigta fog. Haddaba wararkaas ayaa ku soo kordhay. Marka waxaa qosol badan, ninkii wuxuu leeyahay haddaan qaban lahaa waa dili lahaa, hadday dilka aan ka dhaafana mid ma dhaafeenuu leeyahay, lugahaan ka jajabin lahaa buu yidhi. Lugaha labada lugood baan burusaan ugu wado ula dhacaayo, aan baabax ka dhigi lahaa, waxaan rabay kulahaa iyadoo gaari lagu riixayo inay baarlamaanka timaado oo ay hogaamiso, si ay ugu cibro qaataan kuwa kale ee baarlamaanka imaan doona haddii ay waxa ay caddaanka mayalka adag rabaan ay ka soo horjeestaan. Sidaa arkaysaan marka waddankii weynaa ee Maraykanka ee adduunyada dhan ku boolo xooftaynayay, waxaasaa gudihiisa ka socda, dhibaatadaasaa taagan, mushkiladaas. Ilaa hadda marka falanqeeyayaashu waxay isweydiinayaan sidee weerarkan ku dhacay. Aan idin tuso guriga weerarku ka dhacay
sida arkaysan waa kan gurigan wuxuu ku yaalaa gobolka San Francisco sawiradan ayaa laga qaaday marka ilaa hadda waxaan leeyahay gurigii puliiska jooga oo ilaalo ka haya maxay ilaalinayaan odagii buruse lala dhacay islaanti waa carartay maba joogin marka maxaa hadda la ilaalinayaa wax la ilaaliyaaba iska yar marka xaaladdu halkaasay baraysaa wixii kaloo soo kordha barnaamijkeena nadaara show ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aan mar kale kulmayno haddii allah awoodeli ka raali noqdo sidaa iyo nabadgelyo.